هذا هادي عاد سكو أركتيد أما عاد ليدهاي قار كميدة علامدها وإن أدرتتا دريال عافيماد وأدك دكو قارتا حرومها عافيمادك ديق يردو وحالد دعضا كلكو جيركو ديقا كو يرادو جيركو ديقا كو يرادو وحي كانتا إنو جيركو شاقا ديسي أوس قدن واي أما شاقا ديسي أوس سحان أو قبسن واي محايلة وحا آد ويرانايو تيرادا ونوغيادة ديقا عساس oo oksijiinka gaarsiya guud ahaan jirka hadaba hadii aad isku aragtid ama aad leedahay qaar kamid ah calaamadaha waa in aad raadsataa daryeel caafimaad oo aad degdeg ku gaartaa xarumaha caafimaadka calaamadaha lagu garto dhiig yarida waxaa kamid ah midibka jirku isbedela gaar ahaan arabka hareeraha indhaha ciridka sidoo kale waxa midibka isbedelayo ee dibenaha cidiyaha iyo calaasha sidoo kale qofku wuxuu isku arkaa tabardari iyo daal maalintii oo dhan ama daal joogta ah indhaha madowada ama mugdi galo kolka qofka istaaga sidoo kale calaamadaha lagu gartay dhiig yarida waxaa kamid ah madax xanuun ziyada wareer iyo mirbeelid garaaca wadnaha oo ziyada ama wabato qabow aad ku aragtid gacmaha iyo erbaha ama teed kooluma ama qofku cunto badan qaada waay xanuun feeraha ah oo ay la jiraan neeftuur ama in aad moodo inay neefta kugu dhagdhagayaan heerkulka jirka hoos u dhaca dhammaan waa calaamadaha lagu garto ee dhiig yarida fadlan haddii aad isku aragtid calaamadaha aan soo sheegay waa in aad booqataa ama degdeg ku gaartaa xarumaha caafimaadka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh